ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal. Halkani waa janaalka dabagalka wararka. Waa 6 bisha 4 sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warka janaalka dabagalka wararka waxaa ka mid ah: Axmed Ducaale geel xaaf oo u tanaasulay madaxweyne qorqor, iyadoo xaaf si weyn loo soo dhaweeyay kaftan cajiiban uu ku gudbiyey sababtii ugu maqnaa magaalada Gaalkacyo; xog ku saabsan khilaaf xoogan oo ka dhex qarxay madaxweynaha Puntland iyo ku xigeenkiisa iyo kulan lagu kala kacay; dowladda Soomaaliya oo hakisay qabashada codsiyada baasaboorka; walaaca iyo cabsida laga qabo coronavirus oo sii korortay; iyo qof Muqdisho ku sugan oo safar dibadda aan gelin oo laga helay cudurkaasi; wasiir Foosiya oo laamaha amniga ka codsatay inay caddeeyaan sababta ay gurigiisa kala baxeen agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya; Xasan Cali Qayre oo wasiir dowlo u magacaabay guddoomiye hore ee baarlamaanka Koonfur Galbeedda; iyo xubna ka tirsanaa argagixisada Shabaab oo lagu laayay duqeyn ka dhacday Mubaaraka. Intaas saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu durkaroon warka janaalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, ku soo biir oo subscribe sarkana mid noqo. Saaxiibada joogto u hela 24 saac wararka halkan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaaga aragtidaada muuqaalka sheergare oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsan inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalka dabagalka wararka. Haatana aan idinku wareejiyo wariyaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan. Waad maasantaa daawadayaal, halkan waa janaalka dabagalka wararka. Haatana ku soo dhawaada qodobadii oo dhammaystiran. Madaxweyne xaaf ayaa ka dhawaajiyay wax badan maana maqneen, xoogaa yar oo kululeysi ayay ahayd. Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale geel xaaf oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in Galmudug ay mid tahay oo aysanna laba ahayn. Axmed Ducaale geel xaaf oo ka hadlaya munaasabad soo dhaweyna ah oo uu sameeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in uu u tanaasulay danaha Galmudug intii uu maqnaana ay wax yar oo kululeysi ah ay ahayd. Wax badan ma aanan maqneen, xoogaha yar oo kululeysi ayay ahayd. Saacaddan laga bilaabo Galmudug waa mid, laba ma ahan, odayga waa tanaasulay, haddana yaa la oran waa la tuuray, ayuu yiri madaxweyne xaaf. Waxa uu sheegay in uu sii joogi doono Galmudug oo aanu Muqdisho aadi doonin, kana shaqeyn doono dhismaha dekedaha iyo sidoo kale jidadka, isla markaasna uu doonayo in lagu taakuleeyo. Dadaalo uu waday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo doorashadiisa khilaafka ka dhalisay ayaa ugu dambeyntii u muuqata mid soo afjari kartay Galmudugtii ku caan baxday khilaafka iyo xasilooni darada siyaasadeed, isla markaasna uu madaxweyne Qoorqoor uu sameeyey tallaabo wanaagsan oo iskugu keenay dhammaan dhinacyadii diidana. Geesta kalena waxaan u eegaynaa xog ku aadan khilaaf xoogan oo ka dhex qarxay dani iyo karaash iyo kulan lagu kala kacay. Wararka laga helayo madaxtooyada Puntland ayaa sheegay in uu soo ifbaxay khilaaf u dhexeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo ku xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, kaasi oo ku saleysan isku shaandheen la doonayo in lagu sameeyo golaha xukuumadda Puntland. Ila wareedyo ka gaabsaday in la shaaciyo magacyadooda ayaa dabagalka wararka oo xoogtan heshay uu sheegeen in khilaafka Dani iyo Karaash uu si gaara u quseeyo magacaabista wasiirada ka imaanaya gobolka Sool, kuwaas oo madaxweyne ku xigeenka uu doonayo in lagu tixgeliyo talana uu ku bixiyo magacaabistooda. Moodaane Axmed Karaash ayaa doonaya in shaqsiyaadka laga soo magacaabayo gobolka Sool ay ku yimaadaan talabixintiisa, isla markaasna gobolkaasi uu doorkan saami u helo wasaarado muhiim ah oo ka miisaan weyn kuwa ay hayaan haatan ee wasiirada gobolka Sool ka soo jeeda. Xogtu waxay intaasi ku dareysaa in kulankan ay yeesheen labada nin lagu kala dhaqaaqay kadib markii madaxweyne Dani uu ka cagajiiday dalab uga yimid madaxweyne ku xigeenka oo ka codsaday in wasaaradda arrimaha gudaha dib loogu celiyo saamiga gobolka Sool. Wasaaraddaas waxaa xilligii cadwaligaas hayay Cabdullaahi Cali Xirsi Timacade oo ka soo jeeda gobolka Sool, balse waxaa haatan haya Maxamed Cabdiraxmaan Dhamancad oo ka soo jeeda gobolka Mudug. Sidoo kale labada dhinac ayaa isku maandhaafsan shaqsiyaadka la doonayo in laga soo magacaabo gobollada Sool iyo Ceen, waxaana mid kasta uu ku adkeysanayaa go'aankiisa, taas oo dib u dhac ku keentay isku shaandheen madaxweynuhu ku sameyn lahaa golaha wasiirada ee maamulka Puntland. Isku shaandheentan oo la filayay in ay soo ifbaxdo saacadaha soo socda ayaa la sheegayaa in ay muddo kooban dib u dhacday, inkastoo aan la ogeyn goorta ay noqon doonto isku shaandheentaasi. Dhanka kalena dowladda federaalka ayaa hakisay qabashada codsiyada baasaboorka.
hay'adda socdaalka jinsiyadaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in muddo kooban hakad ay gelisay qabashada codsiyada baasaboorka sababa la xiriira cudurka faafaya ee coronavirus. War qoraala oo kasoo baxay xafiiska hay'adda ayaa waxaa lagu sheegay in wixii ka dambeeya maalinta talaadada ah la joojiyey howlaha bixinta baasaboorka. Sidoo kale hay'adda socdaalka jinsiyadaha ayaa tilmaamtay in go'aankan ay qaadatay kadib markii ay sii kordheen digniinaha la xiriira fayraska corona oo soo gaaray dalka. Hay'adda ayaa sidoo kale intaasi ku dartay in ummadda Soomaaliyeed ay ku soo wargeli doonto waqtiga dib u bilaabanayo qabashada codsiyada baasaboorka. Digniinaha caafimaad iyo xaaladaha caabuqa corona oo saameeyay isku socodka iyo xafiisyada kala duwan ee bixiya adeegyada la xiriira bixinta baasaboorka awgiisa, hay'adda socdaalka iyo jinsiyaduhu waxa ay muwaadiniinteeda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ku wargelinaysaa in laga bilaabo maalinimada talaadada ah taariikhdu ku beegan tahay Abriil 7-da 2020 la hakiyay qabashada codsiyada baasaboorka ilaa wargelin dambe, ayaa lagu yiri warkan kooban ee kasoo baxay hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Arrintan ayaana ku soo aadeysa iyadoo hore dowladda federaalka Soomaaliya ee u joojisay dhammaan duulimaadyada gudaha iyo kuwa caalamiga ah ee guud ahaan dalka sababa ku aadan xakamaynta cudurka coronavirus oo ilaa iyo hadda wasaaradda caafimaadka ay xaqiijisay ilaa 7 kiis oo lagu karantiilay gudaha magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya. Isla wararkii Muqdisho ayaanu ku gudujirnaayay qof ku sugan Muqdisho oo aan safar dibadda ah gelinna waxaa la sheegayaa in laga helay xanuunka coronavirus. Wasiir ku xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Maxamed Saciid Cabdullaahi ayaa ka warbixiyay xaaladihii ugu dambeeyay cudurka coronavirus kadib wareysi gaar ah uu siiyey mid ka mid ah warbaahinta Muqdisho. Wasiirka ayaa wareysigan ku sheegay inay hayaan kiiskii ugu horeeyay ee COVID-19 kaas oo aan ka imaanin dalka dibadiisa. Maxamed Saciid ayaa shaaciyay in qof ku nool magaalada Muqdisho oo ah muwaadin Soomaaliyeed laga helay cudurkan isla markaasna uu haatan ku jiro xaalad karantiil ah. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in shacabka Soomaaliyeed ay qaataan tallaabooyinka caafimaad si looga hortago faafitaanka cudurka coronavirus. Kiiskii ugu horeeyay oo gudaha ah isla markaasna aan ka imaanin dibadda ayaan haynaa, taas macnaheeda ma ahan in dadka ka imaanaya dibadda oo kaliya ay wadaan cudurkan. Si kasta ayuu ku fidayaa, haddii aan rabno in aan ka hortagno waa in aanu qaadanaa tallaabooyinka caafimaadka, ayuu yiri wasiir ku-xigeenka caafimaadka Soomaaliya. Dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday ilaa iyo hadda tirada inta qof ay diiwaangeliyeen isagoona ku sheegay 7 ruux, 2 ka mid ahna ay yihiin ajaanib. Ugu dambeyn wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ayaana hoosta ka xariiqay in qof ka mid ah dadkii ay hayeen uu caafimaaday kadib daryeel loo fidiyey. Halka dowladda wadayaal nagala socotaan waa janaalka dabagalka wararka. Wasiir Fawziyana waxa ay ka hadashay xariiqa agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Maxamuud Maxamed Abuulle ayaa la xiray sida ay xaqiijisay wasiirka caafimaadka Fawziye Abikar Nuur. Fawziye oo warbaahinta kula hadashay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ayaa sheegtay in Master Bulle lagala baxay hoygiisa 4 Abriil sanadkan 2020 xilli saqdhaxa, balse ma aysan sheegin sababta loo xiray mas-uulkan. Intii lagu guda jiray shirka jaraa'id ee wasiir Fawziye ayaa shaaca ka qaaday in aanan lala wadaagin sababta loo xiray, balse waxa ay ballan qaaday in ay la shaqeyn doonto ciid kasta oo quseysa xiritaanka mas-uulkan. Wasiiradda ayaa sheegtay in xeer ilaaliyaha qaranka, haanti dhowrka iyo sidoo kale ciid walba oo gacan ka geysan karta ay kala shaqeyn doonto soo deynta mas-uulkan. Waxa ay sheegtay in ay diyaar u tahay baaritaan waafi ah oo lagu sameeyo wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Ilaa wareedyo ku dhawaa xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo hanti dhowraha guud ayaa sheegaya in agaasimaha loo heeso arrimo la xiriira musuqmaasuq. Wararka ayaa intaasi ku daray in agaasimaha la weydiinayo su'aalo la xiriira halka ay ku maqan yihiin lacagahaasi, waxaana 2 maalin ka hor hanti dhowrka guud uu baaritaan ku sameeyay xafiiska agaasimaha, taas oo soo dedejisay xarigiisa. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in lacagaha maqan ay yihiin lacago loogu talagalay arrimaha caafimaadka iyo ka hortagga cudurka coronavirus oo ay bixiyeen hay'adda UN-ka. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay hay'adaha ammaanka iyo xafiiska antidhowrka guud ee qaranka oo looga hadlay xariiqa agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Maxamuud Maxamed Abuulle oo maalinkii 2-aad ku xiran magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya. Abduqaadir Shariif Shiikhunaana waxaa la sheegayaa in xil wasiir dowle looga magacaabay xukuumadda qeyre.
ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Hassan Cali Qeyre ayaa u magacaabay gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Abdul Qadir Shariif Sheekhuna maye xilka wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda Soomaaliya. Wareegta ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha Qeyre ayaa lagu sheegay in Abdul Qadir Shariif Sheekhuna maye uu noqon doono wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha isagoo bedelaya Daahir Cabdi Abdullahi Tiktorgo oo hore xilkaas u hayay. Abdul Qadir Shariif Sheekhuna maye ayaa ahaa gudoomiyihii kan ka horeeyay ee baarlamaanka Koonfur Galbeed waxaana uu na dhawaan iska waayay liiska xildhibaanada Koonfur Galbeed iyadoo xilka gudoomiyaha baarlamaanka loo doortay ambassador Cali Saciid Afiqi oo hore u ahaa isna danjiraha Soomaaliya ee midowga Yurub. Ninkan ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ugu saameynta badnaa ee maamulka Koonfur Galbeed laguna xasuusta kaalintii taageeridii uu siiyay dowladda federaalka xilliga doorashada Koonfur Galbeed oo uu ku soo baxay Cabdi Caasiis Lafta Gareen oo ahaa musharixii ee wadata dowladda Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa in uu wax ku ogaa qorshihii dowladda federaalka ku soo xirtay Mukhtar Rowe. Qabiil dambe ayaanu ku sii siqaynaya Al-Shabaabna waxa ay shaacisay in ay askar ku dishay Janaale. Wararka ka imaanaya shabeelada hoose ayaa sheegay in saacadii la soo dhaafay dagaal u dhexeeya dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda uu ka dhacay gudaha deegaanka Janaale ee gobolka shabeelada hoose. Dagaalkan oo muddo kooban socday ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab xubno ka tirsan ay weerareen deegaankaasi kadibna uu xigay isku horimaad toos ah. Ilo deegaanka ayaa dabagalka wararku u sheegay in ay maqlayeen dhawaaqa rasaas culus oo iswadaarsadeen labada dhinac. Dhinaca kale warka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu faahfaahiyey dagaalkaasi iyo weerarka ka horeeyay. Qoraalka Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkaasi lagu dilay afar ka tirsana ciidanka dowladda gaar ahaan kuwa lagu tababaray saldhigga Turkiga ee magaalada Muqdisho. Lama oga qasaraha dhanka Al-Shabaab ka soo gaaray dagaalkaasi mana jirto weli wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya. Xaaladda ayaa haatan degan balse ciidamada militariga Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in ay dhaqdhaqaaqyo cusub ka bilaabeen qaybo ka mid ah gobolka shabeellada hoose. Janaale ayaa ka mid ah deegaanadii ugu dambeeyay ee lagala wareegay kooxda Al-Shabaab oo muddo sanada ah ka talinaysay halkaasi. Ugu dambeyntiina xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay duqeyn ka dhacday Mubaarak. War saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay duqeyn culus oo diyaaradaha dagaalka Mareykanka ee ka fuliyeen deegaanka Mubaarak oo ka tirsan gobolka shabeellada hoose. Qoraalkan oo ay shaacisay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkaas dhanka cirka ah iska kaashadeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Soomaaliya iyo ciidamada Mareykanka ee taliska Africom. Sidoo kale dowladda federaalka ayaa xaqiijisay in weerarkaasi oo dhacay shantii bishan lagu dilay ilaa 8 ka tirsan kooxda Al-Shabaab sida ay hadalku u dhigeen. Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya ciidamada Mareykanka ee Afrikob ayaa duqeyn ay ka sameeyeen deegaanka Mubaarak ee gobolka shabeellada hoose ku dileen 8 horjooga oo ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ayaa lagu yiri qoraalkan. Dhanka kale ma jirto ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan duqeyntaasi. Mareykanka ayaana sanadkan 2020 kordhiyay howlgallada uu ka fuliyo Soomaaliya gaar ahaan duqeymaha kan dhanka ah dagaal yahanada Al-Shabaab. Guud ahaana daawadayaal wanageynta warkii aad kala socoteen Janaalka dabagalka wararka, fadlan haddii aad nagu cusubtaan ugu soo biir oo subscribe saar Janaalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helo wararka 24 gazaacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka uusan nagu reeb muuqaalka sheer garee, waana ku maasantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen dabagalka wararka.